inay xukuumadii dareenka dadka ka turjumi lahayd ay calooshooda la ciyaarayaan oo ay leeyihiin wixii gaajoonaya dhimanaya waxba nagama gelaa annagu fartaan malabka aan darnay ay leeyihiin waxaan ognahay somalilan ama dalkeena inay dad badan oo maanta gaajo dhimanaya jiraan oo iibsan kari laa rubci bariiska ahaa maxamed faarax cabdi xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani oo c b a t v ugu warramay magaalada hargeysa waxa uu cambaareeyey xadhigga xildhibaan aadan xaaji axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada garaada kana soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee waddani oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhnaa magaalada caaregaab ee xarunta gobolka sanaag mudane maxamed faarax cabdi waxa ugu baaqay xukuumadda madaxweyne biixi in mudanahaasi sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisa loogu soo celiyo haddii dembi lagu hayana sharciga la horgeeyo bismillahi raxmaani raxiim waan ku mahad celinayaa ibraahim iyo c b a ba waxaan u aragnaa runtii inay dee foolxumo weyn tahay waxaa ku tusaysaa un kulmiyuhan oo waqtigiisu dhammaaday markay xukuumaduhu sii dhacayaan ee waqtigoodu gabagaba iska yahay shacabkana ay kala weji seegaan waxay ku raftaan inay miciinsadaan hebel ha la xidho hebel baa hebel wax ku yidhi ha la soo qabto ilaa heer xukuumadda kulmiya ayna dhexalsiisay dad elektro dooran oo mudi dooratay oo xildhibaanaa in la yidhaahdo cid buu xidhay gaara oo xukuumadda ka tirsan waxay ku tusaysaa dimuqraadiyadda godka kusii dhacaysa ee kulmiya sii baabinayo waxay ku tusaysaa horusocodkeeni dadkani oo hore u socon lahaayo dabar xukuumadda kulmiye hadda joogta waqtigeedu ayaamuu ka hadhsan yahay ama biluhu ka hadhsan yihiin ay ku dhaqmayso shacabku waxay ka dheregsan yihiin in de kulmiye ay caadadiisa tahay caburinta hadday saxaafad tahay hadday xildhibaana tahay hadday siyaasiyiin tahay waa ka xunnahay xildhibaankaa xidhan mudduu ku xidhan yahay halkaa waxaa la sheegaya inuu cid gaari u xidhan yahay oo xukuumadda ka tirsan inuu xidhan yahay nusqaan bay qaranka ku tahay shacabkii soo doortayna dhabarjab bay ku tahay xildhibaanku shaqadiisii ha qabsado xubin goola deegaan buu ahaa ceergaabuu ku xidhan yahay muddoba maxkamad lama keenin maana arag maxkamad qaada kiiskiisii haddii dembi dee inuu lagu haysto in maxkamad la geeyaabay ahayd oo garsoor helo oo cadaalad helo haddii markaa wax lagu helana ummadda loo soo bandhigo wixii lagu helo la xidho dee markaa la xukumo haddaan lagu helina in magdhow la siiyo muddadaa u xidhnaa raalligelin buuxdana uu ka bixiyo ay xukuumaddu ka bixiso kaasoo quraata maaha dad badan baa xidhxidhan oo kala duwan hargeysa ku xidhan burca ku xidhan meelo badan ku xidhan dadkaas waxay u bahan inay cadaalad helaan waa muwaadiniin dalkoodii bay joogaan inuu shaqsi shaarka dowladda xidhanay dadka u awood sheegto uu cashuurtoodii uu qaadanayo qarankin loogu shaqeyn lahaa iyaga ugu awood sheegto ceeb baanu aragnaa waan orka xunahay halsii daa ayaan leenahay aad iyo aad badmaadsantay ibraahim maxamed waxaad sheegtay in uu cid gaara u xidhay ciddaaad ku eedaynaysaan baa ku tumaysan uu xildhibaankaas u xidhayay waayo inuu ciddaa gaarka way iska soo bixi doontaa hadday jirto de mas-uuliyiin mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ayaa la sheegayaa markaa meesha la geeyey maxkamad la geeyey kiiskiisa la qaaday ciddii dabadiisa joogtay ay soo bixi doontaa taana waan eegana hadii waa la ogaan doonaiyada banaanka iskeeni doonta hadii aa sidoo kale xogeye maxamed faarax cabdi oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay sixiir bararka baaxadda leh ee muddooyinka u dambeeyeyba ka jiray suuqyada somalilan waxaanu eedo kala duwan u jeediyey wasaaradda ganacsiga ee somalilan waxaan arkanaa qarankeeni inuu ooda soo rogtay maanta waxaan arkanaa shacabkeeni somalilan inuu gobolkoodii maanta dhacay oo ay baahi badani dalkeeni jirto in dad badani gaajo iyo juuc uu ka jiray dalkeeni maanta inay xukuumaddii dareenka dadka ka turjumi lahaydda ay calooshooda la ciyaarayaan oo ay leeyihiin wixii gaajoonaya dhimanaya waxba nagama gelaa annagu fartaan malabka aan darnay ay leeyihiin waase garaadkood iyo garashadooda caqligoodii calooshoodii ayaa iskumid noqotay waxaan ognahay somalilan ama dalkeena inay dad badan oo maanta gaajo dhimanaya jiraan oo iibsan kari laa rubci bariiska ahaa qiimo halkuu inagu maraya waynu garanaynaa litirka shidaalka halkuu inagu maraya waynu garanaynaa wasaaradda ganacsigu waxay u danaysaa inay haamuhu kireysnaadaan iyo inay dadku shidaal jaban oo baabuurta raashinka usoo qaadasa shidaal jaban ay helaan si raashinku uga jabo waxay ka doorbidaa inay haamaha kire ka qaataan foostada shidaalka inta jabuuti ka soo baxda addisaba soo martay jigjiga timaada ee ballagubadla soo istaagta waxaa lagu cashuuraa $70 markabka ka soo baxa halkaasi berberan yimaada foostadiisna waxa lagu cashuuraa $16 haddana waxaa ka jabantii $70 lagu cashuuray
maxaa 72 dollar ugu cashuuray ilaa dadku waxay u baahan yihiin ilaa ganacsigeenu ma aha monopoly cid u ma xirna waxay u baahan yihiin xagga wax ka soo galaan xagga wax ka soo si ay u jabnaadaan waxaas oo dhan iyaga uma muuqdaan waxa kaliya to muuqataa caantinkooda yar meel ku wada dhacaya waxay ku oranayaan cashuurta naga baahaysa kaalka ka soo galay cashuurta way baahaysa shayga yar ku sare haamaha ka qaadanayaan waa dowladu wada kara noqoto geebigoodba inay wax kareysato oo doonayso shacabka inta kala hayn waxaan shacabka Soomaaliya ku baraarujinaynaa dalkeenii rajo fiican marka qabnaa waan dhisan doonaa hamideenu way sareysaa xukuumadda waqtigeedu waa dhamaaday waan u tirineynaa waqtigeeda kooban oo horba imka waan u tirineynaa xisbigaad ku soo socota dalka iyo madaxweynaha aan doonaynaa dalkan ay u yimaadaan waa madaxweyne aan ka dhaqanaynine iyaga u dhaqaya la dareena noloshooda ilaalin doona ugu dambeyn maxamed faarax cabdi waxa uu bogaadiyay go'aankii musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu ku wareejiyay jagada guddoomiyaha ee xisbigaasi qarankan waxa soo kordhay haliyeeyo maanta baal dahab qaranka kule musharax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro siyaasiyiinta aan ka mid ahay iyo siyaasiyiinta aqoonyahanka ee maanta Soomaaliland gudaheeda ka jira waxa uu abuuratay rajo rajo qurux badan baa abuuratay waxa nin walba hegelkiisa hamigiisa gashay inuu maalin maalmaha ka mid ah uu noqon doono guddoomiye xisbi ama kuraasada dalka ugu sareysa mid ka mid ah inuu tartami doono sunaha qiimaha badan leh waxa jideeyay cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro sharaf weyn bay ummadda Soomaaliland u tahay wax badan bay ka bedeshay xaaladii geeska gaar ahaan Soomaaliland wax badan bay ka bedeshay waxaynu hortaagnaa nin kursigu aad moodeen isagu la dhashay oo keligii jecel oo aan ogeyn in cid kaleba jirto taas way baabaaday waxa shirweynahaygu muujiyey is-aamin bulsho oo qurux badan in xisbiga wadani la wada leeyahay shacabka Soomaaliland ay wada leeyihiin inta ku midowday ee meesha wada joogta ay wada leeyihiin maalin walba kii loo gartay la yidhaahdo qofkaas xisbigu hoggaamin karaa inaan qof jecle cid lagu raacin lagu raaci karo hoggaanka xisbiga maanta hebel baa ku mudan Ibraahim Jogar CBA TV Hargeysa hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.